waa maxay sababta kaliftay 10% maadaama ayna ognahay custom duties-ka dawladdu inaan ahayn wax dabiici ah oo tusaahaan oo kale la odhan karo berberi waxay si dabiici ah u heshaa customkan waa maxay sababta kaliftay berber waxay leedahay dekad burcana waxay tahay siilada waxaa ka furan siilada ugu weyn ee Soomaaliland marka sababta ay uga dhaqaaq ama cibadatay seen weydiinaya waa soo koobaya muhiim ba su'aal weydiisay hablaa inta uga horreysay su'aalna weydiisay aad bay maatan tahay muhiim waxay tiri maxay berberi uga dhaqaaq badan tahay burco waa runtii horaan u sheegay berberi waxay uga dhaqaaq badan tahay waxa weeyaan lacagta ka soo gasha 10% looga gooyo revenue-ga dakhliga ka soo gala dawladda customka ku yaala berbera berbera waxa ka soo dega runtii waxay noqonaysaa 5-4% dhammaan lacagaha ka soo gala customka budgetka dawladda 5-4% waxay ka soo galaan waxay ka soo galaan berbera marka lacag u dhow ilaa 120 milyan oo dollar cashuur ahba lagu qabtaa customka berbera lacagta waxay berbera ku leedahay 10% gas on top of that haddana waxay helaysaa 12.5% gi dawladdu ay kabahan ugu soo celinaysay ay ugu soo celinaysay baan leeyahay ha kabahan ugu soo celinaysay dawladaha hoose ee degmooyinka eeda waxay keelaysaa 106% waliba totalka guud ee dakhliga dawladda labada lacagood la isku daray iyo wixii kale ee revenue ay dawladdu hoose soo urursato waxay noqdeen lacag dee gaaraysa ilaa intaas oo 15 milyan intaan ku qiyaaseyno marka burco sababta burco dakhliga uu helay waxa weeye dayadu ma hesho 10% dakhli total dakhli oo ka soo gala customer xoolaheedii lagu macaashuro burco waxa kale oo ogahay burco inay tahay marka research la sameeyay inkastoo aanu u beber yahay beber yar oo aan ahayn research buuxa aan ahayn waxay noqotay burco lixda dawladooda hoose ugu waaweyn taa ugu yar ee dakhli soo urursiga xagga dakhli soo urursiga ama dakhliga ugu badan ka baaqdo marka de sultan uu maatsan yahay inuu imka yiri waxaan doonayaa inaan anagoon lacag kordhin aanu soo urursigi dakhliga 100% gaarsiino taasi waa taa waayo maxay uga bilaa fiican tahay de shaqada la geliyay dakhliga yaala 15 milyan magaalo la gelinayo magaalo la gelinayo 3 milyan iyo bad waliba 15 milyan de hadday geli lahayeen waxa riwaayadda ku jirtay in gurigan arkaa mala 40 milyan dollar ma uunin bay tiri islaanta hadii uu leeyahay 15 milyan ay 100% geli lahayeen berbera I think inay noqon lahayd New York oo kale way taan dhaafaya su'aasha ku xigta waxa weeye waa maxay sababta kaliftay Cabdi Axis weydiiyay 10% ka inay helaan custom meelahaas 10% gu runtii anigu uma arko xal ama xaq gaara oo dastuurina ma dastuurku wuxuu sheegayaa in dhaqaalaha wax koota la yiraahdo totally aan la gelin 10% waxa la siiyay hadii goor meelaha le natural resource imika Ethiopia kale shidaalka laga soo saaray dawlad deegaanka Soomaalida percentage gaar ah bay ku leeyihiin oo 5% ya percentage kale oo ay la wadaagaan gobolada Ethiopia oo dhan oo gaar oo ay leeyihiin oo jira marka hadii meesho aanay natural resource ahayn oo tusaale ahaan customku u yahay meel xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku urursato dakhli xaq uma laha dadka halka deegaankaasi in loo jaro percentage kamida oo aanay dadka kale helayn in loo jaro waayo iyagu ma aha cashuurta bixiyasha ma aha dadka commodities-kan meelaha laga leeyahay ma aha ma aha meel natural resource oo leeyahay diamond iyo macdan iyo ayaa laga helayo dadana that's why baa lagu celinayaa si lagu dhiso deegaanka marka waxa soo dhan ma aha marka 10% gaasi waa 10% aan runtii macquul ahayn oo xagga sharciiga marka loo eego iyo xagga dhaqaalaha labadaba